qaadaya horta waxaan ahay gabadhii ugu horeysay ee calanka Soomaaliland u heystay 2019kii ee sacabkii heesta waxaa sameeyey maxamed aarar dacar laxanka waxaa la saalax qaasin waxaa tumay maxamed xaaji wiilka sanadka wuxuu yidhi dhulkayga hadduu xoroobay maxaa xuubi ka dilaacay maxaa cudur layga hayday maxay xaadu jiri dhacootay xumaanta sanna lagu sameeyey xusuusta maxaa looye maxaa xilli noo hagaagay wuxuu yidhi xarraga ciidda igu filanay xilligan igu soo wareegay xinjiro iyo dhiig ku daatay xilkan geesinimo ku qaaday xamdiga mahad waxaa la eebi dhulkaygii hadduu xoroobay maxaa xoog iga dilaacay maxaa cudur layga hayday maxay xaadu jiri dhacootay haleelo dhegaysta
محا حلي نو حقاقي